بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبض مترتها مالا في عينيها. السلام عليكم ورحمة الله. والله مخلق مالايا. السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صومالي سودة وهذا والله والله يابي او انت الله يابي او الله يابي او الله يابي خرد الان با اكو دعدي انك بين بينا امالنيسين وصحتين وعنتين ظلمي غريحي نكشدن ظلمي غريحي نكشدن دباتده سومالي كجرت خبر غبر با اسو وعد سومالي اوينيسا غبر سومالي اوينيسا اسو وعد ما سيحان كرو وخي يغ تيره هنا اي سو غلقدك قد كان سوق جلنا يا سودة وهذا السلام عليكم حدا وعيا قد كان سوق جلنا يا وحير كدب أنت كسر بدني سبسة إذا سوا يا فضلا وحنا إنك عد سنة يا فيديو جن هلا شير قرية المصو ماليات بها مقن عروس ماليات بحوق لجوها يستا فضلا فيديو جن هلا شير قرية دول مجن هلا استاتشيو جواد سو ماليات بها وعيا قد كان سوق جلنا يا ما إذا سوا كر أنت كسر بدني سان حتى فيديو جن سير قرية فضلاً فيديو جن هلا شير قري وخدم بقيته وإذا بريا يا وحين كبريا فيديو جن يوم دو شير قري سان قريه نكش إذا انتهي قريه نكش إذا انتهي دول مديد وين الديد ده وويسين. السلام عليكم. والله مخلع عود كذا أبي هذا البل. وعليك السلام هنا أبوي أكو مخلعي. صومالوين ومقشين قبدان. أوكي. أوكي. ألو السلام عليكم هنا مي مخلص أبوي. صومالوين ومقشين قبدان. أبا قد شرح قوة حكاية رائف. أوكي. ألو أبا مي مغلسة. صفي عنا لو مغلها. هورت السلام عليكم وانكو سلامي. أوه سو كيوت عينك مع معيسي. قد كا كقو اي اسوا كعلنا so cute قد كا ايدي سو قلنا الدنيا ذا إلهي ما أردت المدة ذا وسكس قاضو إيه داء وطاه المها أنا جناها برا وهي تاجنت شاكد إذا كان لعك فهم يا يسوع حال السحرة بس أنت كسحرة فنى أنت كسحرة ورما تشيرس كاموس ها عدك هاد مفوري كرا اوكي ايه شوك بدوك السلام بلا سلام عليكم بدوك كوده السلام عليكم وعين السلام يا دمان ان هنا ايه حاطة هذا فيسبوك وجرت ها باي مالا مخلا سوق حي مركا مالا مخلا صومالي قبل ولا شيء ما مقشان السلام عليكم وعين السلام يا دمانتي مالا لما خلا ووهو وعليكم السلام اوكي نهارت ولا شي سودة واو عاد بنكو سلامي وانا ما هسان تسيدك السودة دو كوشرت وايسو وعطي عاد لباتة دا فاملي خد احتياجنا ايبو قشاك تي
anigu waxa wuxuu Ilaahay raali ka ahayn ma sameeyo in wax walba oo si walba lay ugu sheegana sidee tahay u soo gudbiya in waxaan qariya magaca waxaan qariya qofka meesho degan yahay dadka waa different marka waxaan jeclaan lahaa in qisada sida u dhacday meeshii ku dhacday ilmaha saa ay sheegtay walaasha baa dhashay oo dhimatay marka waxaan jeclaan lahaynay qisada koo inaan naga soo bilaawdid walaasha meeshii adiga kula dhalatay horta sheekada koo naga soo bilaaw adigoo ma haysa salaam aleekum soo dhawaa Khadija Cadday soo dhawaa abba mi maqasha hello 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 ama sidee hena abayo in gabadha walaashay Saudiya soo aaday 1997 ki walaashay Saudiya soo aaday 1997 ki Khadija soo doona Nasir Dumash soo dhawow haya marka in gabadha walaashay halkaas ay ku guursatay yarkay guursatay waxa la dhahaa Abdixakiin Maxamed Cabdi oo famalkiisa dhana ay degnaayeen dalka Saudi Arabia okay walaasha 97 ki Saudiya timaada maho ha nin Abdixakiin la dhaha ay ku guursatay ninkas ku family ma aheeden ma isku different family ana okay hore usoo ahay marka gabadha alxamdulillaah waxay guursatay wiilkaas Abdixakiin Maxamed Cabdilla dhaho ee Saudi waaye jiddo kilo 7 xafada la degnaayeen muddo ma garad Saudiyay degnaayeen jiddo degnaayeen kilo 7 xafada la hay degnaayeen hare marka gabadhii Ilaahay subxaanahu taala wuxuu siiyay wiil iyo gabar maxamed maxamed deeq iyo iimaan Abdixakiin maxamed gabadhii marka iyada ayda uur laha xanuun qabtay Ilaahay subxaanahu taala xanuunkii kama soo celinin uu oofsaday inaa la wanaa li raj'un ilaana uu naxariisto baayaday ayda uur 8 bilood la geeriyooto ma garad haye ilmihi marka calooshada ku jireen ilmihi calooshada ku jireen dhaqtarkii wuxuu dhahay gabadha madaxa xanuunka xanuun madaxa ku dhacay marka sidee kuma u gashay ma soo noqonin ajasheedii ku imaatay way geeriyootay haye marka ilmihi waa la qalay waa laga soo saaray ma ilmihi waa la duugay ilmihi waa la duugay haye laakiin laba kor hore u dhashay ha wiilkaasi gabadhaas marka Ilaahay subxaanahu taala u daayay gabadhaydood marka marka baayad ima socday sanada kadib weela tahaybtay magaca oo la dhaho gabadha waxa la dhahay ma la tahriibteen Manaal Maxamed Cabdi marka waxa dhacday gabadhii ilmaha markay ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto gabadha eedadeed ayaa ilmihi ka haysatay oo la soo tahriibtay ha okay intee la soo gashay gabadhii waxay la soo gashay ilmaha Turkiga Turkiga la soo gashay marka idinka taa xiriir baa laheeden ilmaha waa la socotay laheen in Afrika joogna anaga xiriir aan laheen ilaa iyo Turkiga xiriir aan laheen ilmaha waa caawin jirnay in walaalahay anaga hooyadeen ilmihi mar walba weyna la hadli jireen hawooya ayeeyo macaanka wax walba weyna la soo socodsiin jireen markay Turkiga imaatay Sweden ay u soo tahriibtay so I think in isku dhiibtay in ilmaha iyada dhashay soo kadib dhiib weyn oo wax yar isu ilmaha marka idinka xiriirin jirteen adiga intee idinka tahay joogtay marka adiga family gaaga adiga Uganda joognay familkeena gabar walaashay Europe joogtana way xiriirin jirtaa oo inta badan iyada xagga lacagta ugu diri jirtaa okay ilmihi way soo baxday gabadha Sweden ilmihi la soo tahay Sweden timaaday ha Sweden kulli iska diibeen Sweden marka iska diibeen wixii taleefoona lahaa gabar kale oo iyada la dalataa jirta oo la dhaqo Qadra Maxamed Cabdi oo ka soo horeysay gabadhii lala xiriiri jiray idan taleefoonada way bedelatay gabadhii ilmaha soo wadan taleefoonadeeda meel laga helayo ma laha taleefoonada dhan way bedeshay sug wixir wixir isug raali noqo wixir isug taleefoonkayga caadiga iska xira raali noqo okay gabadha ilmaha soo qaadatay magaceeda inoo sheeg gabadha ilmaha soo qaadatay xalla Manaal Maxamed Cabdi Manaal Maxamed Cabdi ilmaha magacood ilmaha wiilka waxa la dhahaa Maxamed Deeq Abdixakiin Maxamed gabadhana waxaa la dhahaa Iimaan Maxamed Cabdi Abdixakiin Maxamed Cabdi meeqaa sanay jiraa ilmaha markaas oo la soo kaxaysanaay gabadha wiilka markaas wuxuu jiraa 2 sano 3 sano gabadhana waxay jirtaa sanad iyo bar 2 sano marka haddana meeqaa sanaa ku qiyaasi lahayd wiilka hal uma sheebo isku badan yahay wiilkii gabadha
Okay, ma qasna ku qiyaas lehed marka ilmaha intay jiraan. Wiilka 2004 ki xaflad sanad guuradiisa ya la dhigay hal sano jiray 2004 ki. Ama deeq. Gabadha markaas in ayada markaas umula lagu jiray gabadha yarta ah. Okay. Marka Sweden ay joogtaa gabadha ilmaha hay. Ilmaha Sweden ay joogtaa ay gabadhi ka soo horeysay. Walaalaha ay yihiin. Hadii la dhaho marka in waxa rabaa baa ay kula soo xiriiray hana adiga oo mahadsan waqtiga ay siisay in halkan fariin uga diro. Okay, waa maasantay marka waxa rabtaa gabadhi ilmaha ka soo qaaday iyo walaashada Sweden degan ehelkeeda qasab way degan yihiin. Marka gabadha ee maxaa la dhaha ii sheeg in ilmaha hayso magaceeda maxaa tira ku soo celi. Gabadha ilmaha hayso xal dhaan banaal Maxamed Cabdi ee Reesuq Sheikh Saudi Arabia waaye jidda kilo 7 waa cid la yaqaan oo Redafeed ahaayeen. Qofka soo reer Saudi wuu yaqaanaa ilmaha markii baayada ka dhimatay waa la yaqaanaa qofka reer Saudi wuu yaqaanaa marka in waxa way ii sheeg in abaay waxa halkan ka raba inaa fariinka diro maadaama ay muddo sanado badan qaadatay in la raadiyo in anaga ahaan familka ka dhaasha gabadha ay xishoodaan ee ka xishoodaan inay muxuu aha ii sheeg dadkii inta ka badan ay duqaadan waayeen ilmaha eeda eeday u tahay ana habar yar uu ahay soo ilmaha waxa fiican in aan la isla xiriiriyo ilmaha maadaama qofka ilaahay subxaana tacaala ilmaha ka soo gooyay ay dhimatay inay tasarufaadkaas oo kale ay sala marin ilmaha oo iyadood ay dhasha aqtiyaashood habar yarood ay saka xadin soo ilmaha way soo xaday taas aan aaminsanaa ani because adaysan xadin xiriirkii wanaajin lahayd ma garato nacam marka xiriirka way gooyeen cidii ayaga dhan way isku raaceen Saudi hadaa wacad waxa lagu leeyahay lambarkooda lagu keenaa maalinta kalabaad hadaa ku celisidna waxa lagu leeyahay qofkii aad taleefanka ka sugeysa taleefanka ma ka qabanay soo waxa u fahanay in ayaga leeyihiin tan soo raadinina laakiin I'm so glad in Europe dhinac ka joogto marka I'm so glad in Europe dhinac ka joogaanay ilmaha aabahood ma nool yahay ilmaha aabahood uu nool yahay naa kale uu guursaday ayaa la dhahay sacuudiga ugu dambeysay asoo mar tarxiil soomaaliya loo tarxiilay marna yeman uu soo ordaaya ay ugu dambeysay I have no idea inaa wax kale akhbaar kale ka hayo laakiin ilmihii wiilka oo walaalkooda waxa kala wareegeen gabdhahaana kala wareegeen ilmihii ma garta haya oo ilmihii soo qaateen soo een waxa waaye ii sheeg muddo badan ay nagu qaadatay ilaa 2006 ka abaaye dhimatay ilaa naxariiste ilaa 2018 abaaye macaan fariin loo diraayay la raadinayay taleefankooda la raadinayay soo haddii maanta ilmaha ee isku dhiibta ayada inay iyada dhashay soo that's very wrong iyada ilmaha ma dhalin nacam waxay u tahay eeday u tahay eeday hadaa u tahay abaaye listen to me inaa dadku dhageysanaya maanta ee facebook aan ku jiraan it's possible reer Saudi inay dhageysanayaan it's possible manaal maxamed cabdi waxa ku sheegaya ilmaha eeday u tahay aniga khabar yar u ahay gabadha walaashay dhalatay ilmaha dhashay I don't think inaa magaceeda inaa ku sheega u baahan tahay maanta ilaahay janay raxmaasiye yurba lagu la joogaa waxa hadhow adiga ee dhibaato kugu noqonaysa ilmahaas ina inta qarsatay hadhow adiga dhibaato ay ku soo gaarto maanta Soomaalinimo walaalnimo xididki ilmaha walaashay ee la xididda familkiina adigoo qadarinay you have to contact it Hana Abu Bakar sida ugu dhaqsiyaha badan 24 hours ku sii inaa la xiriirtid ilmahaas aad tiraahdid ilmaha ee dadag ilmaha oo ah waaye aniga ilmihii soo waday haddii kale abaay waxa waaye ani Yurubaa jooga Canada ka imaaday Yurubaana jooga Hana Abu Bakar ee abaay intaas arba fariintaas tan gudbiyo muxuu aha madax kale oo aan la sheegana ma lahan Manaal Maxamed Cabdi ala da waa reer Saudi waa reer kilo 7 waa reer Jiddo ilmaha Turkiga u waday abaay intaas marka waxa arba inaa iga gaayeen maanta bulshada ay dhageysanayso Soomaaliyeed walaalayaan waxa arba in intaas inay iga gaasiyaan dad familkeeda ku jiri karaan dad dariskeeda ku jiri karaan dad reer Saudi ku jiri karaan dad reer Dafeeda ku jiri karaan intaas araba inay ka gaarsiiyo haddii san rabin inay xaaladda meel sare gaarto oo DNA gaarto oo aysan maanta aysan mas'uuliyad aysan gaari karin ay isku qaado waxa ka codsanaya ani maadaama aan all the way Canada ka soo traaf gareeyay inay Hana Abu Bakar oo maanta ani walaashay ah oo Soomaali ah oo maanta Soomaalinimo isku jecelahay ay la soo xiriirto maadaama ay waddanka la joogto aba intaas araba inaa ku darsado waana maasanta waqti ay qaaliga ay siisay gudduday aan ka qasay abaay macaan wakaara la gelinayaa hano maya xabibti dhimmalaha dhimmala aniga hurdada murugta adiga ku haysta aniga hurdadayda
wallahi dibkeeday leedahay dibkeeday leedahay ilmaha dadow ilmaha ina la qarsado dibkeeday leedahay war heeda cuqubadan inkaartan si ka timaade cuqubadan inkaartan Soomaali intee kaga timaaday mis way diiseen inkaartan intee kaga timaade idinka ma xisaabtan taan ilmaddo it's so painful way marka in abaay intaasna ka gaarsiin lahaa qadra maxamed abdi hadaan ku soo celinaya oo ka soo horeeyso walaashad ah ci waan maxan ku raadaa isha weyle ogeed ilmaha inay iyada soo wadatay waxa ka codsanaya qadra maxamed cabdaday dhageysanaysa maantay oo uu dhageysanayo gabadha wiilka caruurta dal cabdixakiin maxamed cabdi oo uu dhageysanayso hooyadiis faadumo oo uu dhageysanayo xaji maxamed maxuu ahaa maxamed cabdixakiin maxamed cabdi oo reer suuudi ah oo walaashood idil ah waxaan ka codsanaya familka gabadha xididka idin kala dhexay inaad qadarisaan 24 hours ana gabadha ana dhinaca Yurub aan ka joog inay igala soo xiriirto soo haddii kale waxa waaye sheekada waxay gaaraysaa meel iskula ceeboobay tageysaa sababta eeda u tahay ilmaha ana habar yar aan waxay soo xaqaaga waa xaqaaga waxa ku qaadatay inaa ilmaha qarsatid oo aadan hooyadii dhashay aadan fiirin toban sano hooyadii meesha arkay gabadheeda oo ka geeriyootay haddana ilmihii ka sii xadeen is that right waa ayaan darra aba ayaan darro weyn waay marka in asbarintaas sada ku soo wakiishay macaane waxa ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed ku dhageysanaysana in inta maanta ku jirto ay taqaan iga gaarsiyaan wallahi aabahood marka la xiriirto muxuu leeyahay asaga aabahood oo la xiriiray waxa la yiri buu ilmihii intee joogaa ilmihii wuxuu yiri manaala la taariibta waxay la aaday Turkiga haye laakiin haye ila turkiga umul dawey waa lagu dhaqaaleenay waa lala xiriiray marka ay Sweden gashay oo ilmihii isku dhiibtay in ay ma tashay oo iyada xaaraam ah waliba inay tahay ee sa dhalin ee maxaa ku raa isku qorta ilmihii inay telefoonada damistan inay dadki ignore gareeyaan it's not working anymore after 2006 until now obay ma shaqeynayso dulqaadkina wuu naga dhamaada aniga ana haan wuuba iga dhamaadaba sababtoo ah she's my real sister hooyaday aday ii dhaleen okay ma lala xiriiri markaan si gooni ah reerkan aabihii ma loot ileen ileen reerkan dhan reerkan oo dhan lama dhihi karo wada khaldan yihiin dee waa dad islaam ah ma lala xiriiri oo faamiligiina ma la raadi oo ma la horfariisto oo ma la caawo ilmihii ya abba codka uu iga guga asu maxaa tiri suk codka uu ugu soo laabanayo isagoo ku cilina alla maxaa dulmi gurihiina ka jira ha hadda ku maqla maxaa tiri codka uu ugu soo laabanayo maxaa tiri ilmihii markii la garaadiyay Sacuudiga waxaa la yiri aaboodii hooyadood way ka guuray meeshay degnaan jireen hadday ayaga u sheegeen iyo hadday run tahay ma haya adiga mid xaqiiqa kuma hay saas anaga nolgu soo gaarsiiyey message-ka adiga mid aan hayo waxay tahay the proof things I have in my hand is waxay tahay cadaaladii xamar laga soo Sacuudi laga soo diray oo cunug asagoo dhalasho loo dhigay loo soo diray gabadha ilmaha qaadata code gabadha tahriibta oo ayada ka sii horeysay gabadha oo idin la dhaho hooyadood kul
to submit it, all the proof I have, the immigration. Then the immigration, they have to deal with her. That's only the things I can say about him, Auntie Hibo and Hannah Abu Bakr. And thank you. I appreciate your time so much, Abayo. Wa mahasantahay waxa isugu saa igu jira qadka codkana ii furnaada in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Soomaaliye misma qashan khaladadina waxa sameeyaysaas kuma jeedaan kulligii ma aha laakiin dadkiina dulmiga ka wada dadka dulmiga haysto dadkiina dulmiga guriyaha ku haysto ilaahay baa in ku dhaarshay caruur aadan dhalin oo reerki dhaleen ka soo xubsatay aad guri ku haysata. And you don't care. Ayeyaa dhashay, habreer baa looyey, abti baa looyey. And you don't give them damn waxba kama, you don't give them anything. Waxba kaa gelin. Islaamnimadii aaway. Why are you praying? Maxaa xijaabka la xiranta? Maxaa salaada la tukanaysaa? Taada kala su'aasha kale oo u baahan in la isweydiiyo reeraha wax isciishta kuma jiraan hal ciishta ma laha hal wiilaa khaldami kara odaygii islaantii ma khaldami kara aniga horta mid anigu mid waan diiday laakiin diidadayda waxa waa jirtaa ilaa reeraha is reeniin waa ku salaama xafti reeraha wax isciishta dhan ma laha miya aabihi habarti islaanti abtigii ayeydii walaashi walaalki abbaayo qadki ma ku jirtaa abbaayo ku jira hana marka anigu isdiji gabdhaha soomaali waxay ku leeyihiin abbaayo isdiji marka maxaa la dhahaa insha allah biidin illahi kariim gabadhaas manaala la dhahaa walaalay macaanay gabadhan waxay tirahday anigu waxaan hayaa caddeyn baan hayaa waxaan hayaa video 2006 foogi muu aha wiilka xafladiisa cajaladihiina lahaayaa wixiina lahaayaa walaalayaalow ilaahay baa in ku dhaarshay annagoo dulmi ku jirna haddii daco lagugu furo intee aadi laheedan adigoo dulmi ku jirtid oo duruufo xun ku haysata oo qaxooti aa tahay oo dhiban tahay oo lagu cunsuriyeynayo oo islaanimo lagugu cunsuriyeynaya oo xijaabkii lagugu cunsuriyeynayo oo soomaali aa sii tahay oo dulmi aa ku sii jirtid oo ummaddii qaatiyan kaa taagan tahay ayaa haddana ka warada daco lagugu furo intee aadaysaa ilaahay baa in ku dharshay haddii daco linku furo inteed aadaysaa oo wixii caddeyn linku haayo inteed aadaysaan fartuun waa ku salaam xabiti soo dhawo inteed aadaysaan marka walaashay manaal haddaa idaawanaysid please and please ilmaha sayto qof aana khaldamin ma jiro bilow aadinka dhan way khaldamaan marka walaashay macaan qof aana khaldamin malaha waa aniga raali anaga ciddaa waa ku soo qabaa nasra dumaashi isu ee maxaa ladhahaa ii sheeg ciddan aniga kaala heshiisiinaya aniga dhexdiina galaayo aniga ilaahay ka sokow ummadda soomaaliyeed oo isoo duceynaysa aniga kaa qabanay ilmihii haddaa gacan ku haysid walaalay macaanay soo dhiib walaalay macaanay ilmihii waa kuwaan dheh ilaahayaa ma khaldama ah waan khaldamay hala iga raali noqdo soore ayaa ku filan laakiin gabadhan waxay wadataa deeq soo dhawo wacalaykum assalaam gabadhan waxay wadataa caddeyn waxay tiraahday hooyaday dhiirana ka soo qaaday dhiiranta safaaradda swidishkan dhigay tirahday swidenan imaana booliiskii baan u tagaa migrationka waxaan tagayaa migrationkii ilmahaana iga maqana leedahay ilmihii sawiradooda lahaayaa waa lasoo bandhiga adigii maxkamad baa lagu geynaa ilmahan adigu ma dhalin maxkamad baa lagugu furay maxaa ka faa'iideysaa maxaa dhibaato u raadsanaysaa maxaa dhibaato u raadsanaysaa xabibti waan ku daahi waqtan bay kuu tahay kowdheh abaaye macaanta waxaa kaloo ku darsan
لها إلمها هدا أيه اللي ما أنت أيه أبوه هذا شيء وحوي سمالي أم هجوكته أم سعودي هجوكته already هو يري والجاك هذا دي نيجا this process is was long time by I have to share with you at the moment but it was so process so وحكوانينا إذا ما أنت قبل ما يشق حلتك أه أو حتى إقامتي سعودي كل هاد we have it so أنا دبعته مربي وإلبها هو يلا هو أهيد ولا شيء أي شيء أي إدو تهيد وحوها يا احترام وحوها يا شرف وحوها يا حدث كنا قدرنا حي ولا شيء غير كلي على ت it was so أنا جينا كنا هاي قدرين أنا جا أنت سهرين إني أنا ولجين ما سافريس أنا ولجين هذا الخنين حتى أنا هذا الخن أنا دهين لكن it was so nation to وين نقدر ماتة دول قاد وين نقدر ماتة دول قاد وين نقدر ماتة سووا حوشي جايا تبيني إلا سوق هذا كندا يوروبنا أي تنح كجوكتو أيضا سويدن سفارة يوروبنا محكورة سويدن الله سميتت غري everything proof so حتى أيضا محكورة هذا إيشن أي لاير كو تكو قبصة تبين كو تودا سنة she can do that لكن ولا نمو سومالي نمو إسلامي نمو حكوا دنا يا محمد داق إيمان إد مجان أقوم أهان إن بلغوا هايستو إد مجان أقوم أهان إن أيدوت هو يدوت الشيء إلى جميع رحماسية لقى حاران تمية that's very wrong and محقورة هنا we don't sleep we love our daughter God جعله ولا شيء it was so painful إلا ده أيه ما نقاني أبدي ما نقاني هبرير ما نقاني where is that culture come from محاطة حماطة ولي جيد ما نعركين ما نسوا كورين ولا شيء قريد نحمر إلا له وقف صغي محاطة حماطة سأل ما هو قرسنا يسد أعوى يلا يودي باتي يسد سيدي الله قسم راقب نول هنا I have to ask you سيدي قسم مرتاطة معانتك إلما النول وفلا شهادة كورت راتي وطبصنا أرض أركين كاغا بمتن وهو يلد شيء تاغا تحاضر تاي وقف إسلام انتو سكو قرين هاي أنا أطلي I don't give a shit ما أقان هو يأي هبريري أبتي وأكد لمتن وودك اللي قولي يا قالو ولقى علمي بديها ولقى أقوم بديها وشرعي اللي قولي تكسن كرا لكن لقى حشوني 2018 there's no more by حشاب أدرنت ويدا ماتي والله بالله هنا هو مركان قوي I feel the pain ولا شيء حرور تينا وانا هي سنين so story ولا شيء لأن حتى تنزع إنا هبرير لهن إنا أرتي لهن إنا أيي لهن that's painful هنا I'm sorry إنا emotional نقطة لكن that's حقيقة أنت صومالي ماشي أنا كجرت والله أنا حكى سنة قبل ناس قصي قانو 24 أوساسية والله بالله دائما كل شيء جاي what because what I'm really joked at legal air cut high in Ben Lugushere Uruk Al-Abadalin and he said Uruk Al-Abadalin and I think he said all accuracy or a commercial habit that's haram being ten that you don't care about Abayo I'm going to choose that cut cut Boku jira hana boku maqlaaya. Abaayo in Soomaaliye gadaal ka soo gasheen. Marka waxa waayo. Codka iska xir wax xir ba Soomaal raba inaan la hadlo. Soomaali maalin walba. بلايو او دنب غريين ka taaganta bilaayo oo dhanb guriin ka taaganta maxaa dhacay maxay xaasilmad ila heerka loo gaarsiinay maxaa ka faa'iideysa miishay karta maxaa ka faa'iideysa abaa fiiri abaa hana wa ku maqlaaya waa ku sii daynaya Soomaalida ku dhageysanaysa inta Soomaali i daawanayso maxaa ku oran lahayd abaa Soomaalida dhageysanaysa waxaan ku salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in aniga Kanada ka soo tagay Yurub aan dhinac kula jooga hana ilmahaas walaashay dhashay aan u helno
oo maatan xaq ah u leeyahay inaa gabar walaasheeya ilmaha ee dhasha aan raadiyo haddii la iga qarsaday haddii la iga xaday haddii lagu xumeeyey without reason gabadha ilmaha qarsata ee xaday ma isaqaano soomaaliyeed isma arkin inay ii taqaano gabadha walaalkeed qabaynaa la dhashamahan isma dhaqaano xumaan ma naga dhexeyso mana naga dhexeyn doonto laakiin xaq waxaa u leeyahay hooyaday meesha ee gabadhaas kasoo goysa anal waa liiga soo gooyay isku hooyaana dhashay isku aabaana dhalay manaal maxamed cabdi farom sacuudi ah oo reejida ah oo reer maxaan ku irahda kiilo sabca ah oo ilmaha la tahriibtay maxamed deeq iyo iimaan oo cabdixakiin maxamed cabdi u dhalay qadra maxamed cabdina uga horeysay sweden idil maxamed cabdina ee la dhalatay soomaali waa istaqaanaa hooyadood faaduma la yirahda aabood sheekh cabdixakiin sheekh maxamed aa la yirahda oo reer daafeed ah waxaa ka codsanaya soomaalida maanta ku jirta meesha hena asxaabteeda ah waa idin salaamaya gabadhaasna inaa gaarsiisaan this message sababtoo ah dhibaato uma raba inaa gabar ani hooyaa u ahay ayadan eedee u tahay inaa isku xaxagano laakiin ilmaha waa inay iska soo salimtaa sida ugu dhaqsiyaha badan sababta meesa dhalin dnagii canada laga soo qaaday wuxuu yaalaa safaaradda sweden oo maalin walbana soo waceyso oo dhahayso we have to do we have to look at annagana laga sugaayo bamishinka bambishinka liga sugaayo especially me soo waxaa idinka codsanayaa walaalayaalo gabadhaas qofkii yaqaano inuu fariintan gaarsiiyo hane abuubakaraana wakiil looga ah hane abuubakaraa wakiil looga ah ani yurub meeshaa ka jooga cidna waxugama jiraan laakiin hane abuubakar waa inay lasoo xiriirtaa 24 hours oo hane ee usoo bandhigtaa ummadda maalmaha soo socda inay ilmihiiga raadinaya la helay oo waxaan aysan ahayn wax beena oo briifkooda lahaayo oo cadoontooda lahaayo oo 2006 ilaa walaashay dhimatay ilaa hadeer aan meel walba u mareyno oo nalaga qarsaday oo telefoonada nalaga tensaday waa xaaraan marka walaalayaala waa idin salaamaya intaasa idinka codsan lahaa walaalnimo soomaalinimo intaas in aad dadka xididka ah ku kala badbaadisaan oo aysan ceeb dhicin hadda waxay oran kartaa qof liima soo sheegin iyo liima soo degin weli waa xishoonaynaa annaga weli waa xishoonaynaa marka walaalayaala inay xishooto oo dadkii walaala hooyadeeyaa nool hooyadeeyaa nool gabadhii dhashay ilmaha gaba hooyadeedaa nool baa intaasa uga baxayaa jasakallah thank you so much hana obaayo I'm so emotional wallah thank you obaayo macaanto hay assalaamu calaykum السلام عليكم هنا وعليكم السلام نصر هذل والله واحد عجيب آدي آد آوى وحقا والله آدم وقمر وقودة قبرداس مركا هدوى مقلع يعني كله يقفي قانا لموينا انتا سوكونا كداونا إسا ممت بدانا كوكو حيران ومقلع يعني قفي قانا آوى وحان أمالينا إنا لقوينين وانو داونا يعني marka ilaahay ka cabsadaan ilmo aan la dhalin in la yiraahdo waan dhalnay oo ummadii dhashay laga qariyo aada waxunt aada u fulxunta qofkii hooyo ah un baana dareemi karaa waxaan ka codsanayaa inta kugu jirta qadka oo ku dhageysanaysa inay barnaamijkan maaragtay ay sii sheer gareeyaan si qof kasta oo naga mida uu u helo oo farinta ay u gaarto gabadhaasna waxaan leeyahay insha allah kuusoo ducaynaynaa intaas aad samirteenna samirkiina ma marnaba ma qasaaraysiin waa ku faa'iideysaan ilmo aan la dhalinna weligeed layskama haysanayo yowmal maalin way soo baxaysaa ayaduna haddii ay maaragtay qof xisaabtamaysa ay tahay waddan sharci le oo la kala dambeeyo oo maxkamado laysa saarayaan joognaa meeshii laysxaqiraay ma joogno hana male maqlaa si fiicana lagu maqlahaa meeshii laysxaqiraay ma joogno meel kala dambeyn iyo sharci labaan joognaa intii dhib iyo maaragtay howl kale ay u imaan lahayd walaa waxaan gabadhaas ka codsan lahaa wixii yaqaana iyo ayadaba inay soo fududeyso hawsha gabadhan all the way canada ka timidna ay u fududeyso intaasaan ku darsan lahaa gabadha wallaahi caawa ahuyn bay naga keentay laakiin
وأسود عين أنا المها سيدي وقدر خسيها بدلنا أي كوهش إن شاء الله هويو قبل ديدي ويدي وهدنا قبل ديدي وحي إلى هاي كقسو قوي هدنا ويسن قف كستو أو دمير لأ أم هويو كستو أو دمير لو يدريميسا حانون كألا ده هاي مركا إلهي وحنكر شيئا نعين هرتي إلهي سودة دجيو أنت تقعنا قبل داسنا أنا أقول نستحيان ويدهان هوشان كالاتور حنا آدم حيي. والسلام يا أبوي ما أنت السلام عليكم الله ما حي صومالي قل مكبوح ذا الله وح إسعيشتك ومشرتان طول ملهي ذيب السلام عليكم حقهر. وعليكم السلام أباي السوري وكحماي حتى ما شاء الله إذا أنت عاك على الحماني أدي أنا واتك على الحماتي إنه هو نبك على الحماني لكن واحد يربان كبعين أنك هاد الأولال إذا أنت واحد تري إلمها إيدا وهاي إذا أنت قاعدة إيدو إذا أنت قاعدة إيدو وسوري أيدنا خبر يربى وتهاي سما نعم لابد تقول اسمه سما مركا والد كده لي والد كده لي هوي دي مركا وين دوتهاي الله ونحرشته أبيه مي تتكو حسوا ديني وأبيه أبيه ده وحيت له هذا حرير كأبيه وابن لقى قري أبيه ولا قرنه يا هذا أبيه وعتدو حلا أبيه متشوجا أبيه مرسو ماله متشوجا أبيه وابن لقى خ أبيه في له إلمه جي وحقات ولا شيء تهرب وراه ما هاي أبيه سماري متشوجا إلمه أنا يدود بهاي ستمر كيدود بكر ستمية أبيه وحيت ها أبيه سعود متشوجا ولا تهريب يمن مو هذا ترى هذا ما حسوسه ما هي من إيميلها سنو هذا لغيا با عبيه محيطو حيطر أووغي عبيه كوحي دلابا وعنا المها أييد أووغود ما وعناي ماركا ولا لو محير صومالي هادا ناينا سيساحنا وايفي عانتا هاي هوتا هو يوينو نهاي لمان تيم باوان قف دمر أهو هادا نوحر هادين يسو هابرير وندريم بكرينا وا وهو يو بلا ناسا مفهنتي أيه هو ينا وندريم بكرينا لكن المهن هدي أباه يدل أفريقيا مركان شغنو يهدي دين تين إسلام كبا والدك أباه أيه كم مسؤول أه المه ما دام هو يدي بحري وأبيه هاستي أبيه نقولاش ودي تير ولا للتهريب ما فهم إسا إن أنا يا ولا الكد وسأجيهن ولا للتهريب ويري وحد يحكرت ولا على إنس أجيهن إنه صار للشغل ما فهم إسا وحد يحكرت قبل ذي مكا سودان شوكتو كل هذا سودان بشوكتا إنا سكودي بتي ولا الكي بعد لي sayna waan waayay gabadhina way dhimatay ma dhici kartaa waxyaabaha soo kale inay idin isku dhigto anigu wax walba isku dhib xabiibti laakiin adigu masuuliyad ba ku saaran ilmahan ayay leeyihiin gabadhan waxay kuleeda anigu ilmaha kama rabno ilmihi xiriirkooda bisa u baahama inay caafimaad qabaan ilmihi waxa uu xun baa lagu jiraa ilmihi waxa uu jiraa 2000 waxay tiraahday 2013 waxay tiraahday 2003 2000 fogaa kala dhashteen فارقية تريجي وحوي الغسو وريجي حوجا دوري تونسنا دوري تونسنا طواني أفرت من الدحتر وما لها سيتو مركب واحد ترى هذه أنا نقول عقب هذا وين نقولها سيتو واحد ترى ولا أنا وحبك كم مرة بيتنا هذه هدي أنا وإلمه الله يسوع الله يقول إلمه وقوة وعاف ما تقمنا وفي عينه أنت صحته وأنا حريص وقت هاي توا صح ولا تدبي تونسنا مسلي حي تونسنا ترى يعني مركز وايد تونسنا ترى هذه ها ودد واوي ودد واوي ولا هو وحي ترى هذا ولا شيء وحي لما 2006 كي لما ترى هذا إلا هذا المه وحي ترى تركيا لا تما هذا تركيا كبيلة شرنا ترى هذا ووعي شرنا وحريرين شرنا صح مية وحياته كح مع تيلان بروان المه هذه مرق هو أفريقيا شوكتوا اللي حريرين شري لو وعي شري وحلا سين شري دول ودول هاي مرق قربها صار شيء إن الوالد كشر تماها وحي ولي بحق ولا هاي إنا إشاكتو ولي بحق وحي ولا هاي مركي قربها صوغشو إنا إشاكتو أترى المهن أيودود أم بهبريتود هل كاسي تشوغان أنا إيدان أهي والد كيد أنا ما تشوغان ما فهم إسا سيدا ها ها المهن هادو وحبي هيا صح ولا لا من ولا حيت تمشي من ناشي تمشي بنا الله سقريا المهن أنا مركا هادو حبي لا إمه سكا مركا إمه كوا المهن وين لحية طبعا يشان يطبعا أنا أفرية طبعا يصدح يطبعا أي قارس يقري قارس يشان يطبعا أفرية طبعا سقريا المهن وحد يلا هاد يقال لو يدين لها ما إيه تدل شو قيسان مسها بريرية يي إنجليجية ما فهم إيش نعم ها مركا وحنا نقول حمد أهان ده لها ولا كم داس هدي شرحي كو قاعدة تدي أيه هو ينمو إسكو ديوتينا
walaalaha soomaalinimadaba eega, waalidnimadaba eega, waxa weeye ilmihii iyadana si wanaag ah ha samayso oo hanay sida inaan tuu sheegtay adigu ha kula soo xidhiidho oo haa tira haddees walaalay soomaaliyana dhexgala gaal intaadna ogeysiin haydeen sharciga layga ceshan lahaa. Waxaanba hore u weydiiyey walaalay qof soomaali oo walaashayay dhibaataysan oo maxaa lagu dhahaa asba qaxootinimo ku jiro oo asba cunsurinimo ka baqanaya oo xijaabkii markuu xirto cadhafta lagu tufaayo oo la haruufaya haddaan ka war maxkamad ku furo waa khalad qof walaalkeena ku furmayna insha allah way haddayna maqlayso social media gabar caana tahay youtube ku gelayaa annagana waan sii sheer garaynaynaa haddii gabadhaas wanaag doonayso sharciga ilmaha sidan oo kale waa murder haddii xitaa ay tiraaho anigaa dhalo keliya lagu qabsanaya walaalkii waa dhalay waxa ka baxa ma fahmaysa maxaad u sheeg weydo run u sheeg weydo lagu qabsanaya dhe aanayd ba imanaya marka waxaan leeyahay gabadha walaal adigana haddii ilmihii aad isku dhiibtay inaad hooyo u tahay si kale ma garanaysaa soomaalinimo iyo muslimnimo iyo walaaltinimo ku xiiri dadkan ula hadashi ilmaha ayeydoodii habartood ha ka jarin ayaan leeyahay ma fahante waxa weeye in hablahan kale wax raadinayaan waxa leeyahay hooyada iyo habrartin ooysana waxaan leeyahay waa danqanaysaan walaashiin baa dhashay waa ilmihiini waan dareemi karaynaa ma fahmaysa ilmihii haddana qurbihii soo galo ma garanaysaa aad u baqaysaan weeyaan waxa weye inankan hala khaldamin ilmihii ma la abuus garaysanoya ma la dilooya ma cunto fiican bay ku jiiftaan ilmihii war wax uma haynay kuleeda gabadhani ma iyadana waxaan leenay walaalistajiya iyadana haddayna maqasho way soo hadli doontaa laakiin hadday ay noqoto marka hore dadka waxaan u fahansiinaya hadday ay noqoto tanna waa habaryar tanna waa eedo waalidkiina aan joogin marka way u siman yihiin xaqa marka leego adna walaalkaa dhalay ana walaashay waa dhalay laakiin haddana inagu soomaali nahay inanteena ilmahay dhasho labada ayeeyo ayeeyo aabihii ayeeyo hooyo ayeeyo hooyaan aaminaa anigi marka qurbahan jooga laba wiil 8 jir iyo 6 jir baa soomaaliya ay jooga hooyaday macaan baa yahaysa habeen in dimaal kale dhaxaan ma ogeli sax ma fahmaysa marka waxa weeye hala yaabina hooyo waxa weeye habaryar waxa weeye waa hooyada oo blaanaasa ahaadan jaqin nacam ma fahmaysa marka eedana waad iska taqaantaan kolley soomaali haddaana eedo tihasa badan loo qaaday eedee araxan laha isa kastaba la yiriye waxaan leenahay eedo allaha kusoo hadaajiyo ilmahaas haddii aad sharci ku qaatin intii aad sharci ku kaa guban lahaa ilaahay dartii usoo hadal telefoonka gabadheeraadi sweden baa iskula joogtaa inaan tagalo waddan bay ka timid qarash baa ku socda iskuuliya lacag waxay ka timid maxaa la rahaa ii sheegay waxbarashadeedii bay ka timid ama shaqadeedii bay ka timid adiga yurub ku joogtaa sa ilmihii dhi aaneeg looga qaado haddii ay magaranaysaa gabadhan dacwadda ka joojinaysa dhi aaneeg safaaraddii taalaaban maqlayay waa qof walaashiaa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 a
raashid oo dadkuna soo qorayaan waa run. Marka waxaan dhihi lahaa aniga walaashay aan kusoo gebagabeynaya dadka klasaatiyaan isu siisid anigu rayigayga markii hore waxaan usoo galay inuu aabaha la socdo inanta la joogo eedada mar waxaan u qaatay eedadii aayadii dee aabaha gabadhu qaba eeda aan dhahna anagu ma fahmaysaa gabadh aabaheed qaban u qaata ma fahantay marka waa eedo aabihii la dhalatay weeyaan ma fahantay alla waa kudama saxbanima ita caawa waa qalinjay beri six baan kacaya shaqaan leeyahay ilmo adaryaalo gabadhaaseyto haye macaanay asalaamu calaykum gabadhaaseyto qofka yaqaana ilmaasa igu soo aadiya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dulmiga gurihiina ka jirana istaajiya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu